waxaan ku leeyahay midan madaxweyne gudoomiyihii golaha wakiilada Soomaaliyeed ee hore axmed cabdi xaab sida waxay isku dhaceen maxamed ibraahin ciqaal cadadii ka dhalatay sidii loola dhaqmay xaabsade ee uu ku raacay garaad cabdiqani soomaaliyeen waxay gaarsiisay waad ogtay maantana adiga madaxweyne cabdirasaaq khalifna waa gudoomiyihii baarlamaanka madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta adiga waxba iyay ku seegin cabdirasaaq khaliif axmed guuleed xildhibaan axmed nuur guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada soomaaliland ayaa ka hadlay qoraal ay maalinimadkii shalay ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada u gudbiyeen maxkamadda sare ee soomaaliland xildhibaanku waxa uu sheegay in qoraalkaasi ay u gudbiyeen mudanayaashu maxkamadda sare aanu sharciga waafaqsanayn qoraalka shalay la geeyey maxkamadda sare ee xildhibaanadu geeyeen maaha mid xeerka iyo dastuurka waafaqsan nidaamka maxkamadaha iyo garsoorkana dacwad loogu gudbiyeena ku salaysan sababta oo ah arjiga dacwadeedee maxkamadda la geeyey laguma salaynin qodobo sharciga oo uu ku dhisan yahay borositar ahaan nuxur dacwadeed oo maxkamaddu go-aan ama xukun ka soo saari karto oo ah duluc oo leh duluc xadidan oo maxkamaddu ka garnaqi kartana ma lahayn hase yeeshee wuxuu ahaa hadal filiqsan oo kala daadsan oo dhinac uu socdaba aan cidigaranaynin qoraalka isagaa waxaa lagu socodsiiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah qeybaha qoraalkaasoo dhanna gudoomiyaha ayaa lagula hadlayey sideedabana marka gudoomiye maxkamadeed warqad loo qorayo laba ujeedunba loogu qoraa waa codsi ama cabasho qoraalkii ka hadlayeyna wuxuu ahaa waxay ku tilmaameen fasiraad sharci qodobo fasiraadooda laysku hayo oo la leeyahay sidan uu ujeedaayey sidan uu ujeedaana meeshaba ma oolin waxay taxeen laba qodob oo dastuuri ah oo midna saddex farqadood ka soo qaateen midna shan farqadood waxa ay ka hadlayeenna waxa uu ahaa ashtakeenayeen mashruuc sharci habkiisa maamul ee uu maray sidaa darteed qadiyada iyada ah wax alla wax aasaasa sharci ah oo ay ku fadhidaa ma jirin si farshaxana oo xirfadeedna loomaba qorin marka laga hadlayo nuxurkii golaha baarlamaanku isku hayay wuxuu ahaa 22-kii maalmood ee madaxweynuhu ku soo celin lahaa xeerkan ee ku dhammaanayay bishii 7-kii oo ku beegnayd muddadii golaha wakiiladu aan weli yeelanin fadhigiisii koowaad golihii horena uu meesha ka baxay ee madaxweynuhu soo celiyey la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladuna ansixiyey gudoomiyaha maxkamaduna ansixiyey gudoomiyaha golaha wakiiladuna ansixiyey sax ma ahayd mise may ahayn arrintaasi waa arrin maamul waxaana go-aanka xaq u lahaa inuu ansixiyo shirgudoonka golaha wakiilada waanay ansixiyeen waxaanu la mid yahay ambilada maxkamadaha yaalla oo kale maxkamadaha ambiiladooda cidda qabata waa kaaliyaha maxkamadda haddii kaaliyuhu ku qanco inaan qofka muddadii ambiilku ka dhicin garsoorina su-aal ma weydiiyo gudoomiyaha maxkamadduna waxba ma weydiiyo haddii ay dhacdo in qofka muddadii ambiilka ahaaye sharcigu u ogolaa ay ka dhammaatana sida sharcigu dhigayo gudoomiyeyaasha maxkamaddu waxay xaq u leeyihiin inay qofkaa ka qabtaan arjiga haddii uu la yimaado cudurdar macquula oo isagoo ambiilka ka dhacay ambiil lagaga qaban karo gudoomiyaha golaha wakiiladuna kama awood liito kamana awood yara gudoomiyeyaasha maxkamadaha ee waa ka heer sarreeya sidaa daraaddeed gudoomiyuhu markuu ku qancay soo jeedinta madaxweynuhu inaanay waqtigu ka dhicin wuu qabtay waanu qaraariyey waxaa kaloo jirta in xubnaha dacwadda geeyey maxkamaddu ay mooshin ay ku dalbanayaan in xeerkii la faafiyo mooshinkii sharci la faafiyo ama inaan la faafin in golaha cod loo qaado arrintaa markii ay ka jawaabeen la taliyayaasha sharci ee golaha wakiilada waxay arkeen inaan arrintaasu sharci ahayn waxaanu gudoomiyuhu sheegay in mashruucaasi golaha hor yaallo una diyaar yahay in mudanayaashu cod u qaadaan si ay madaxweynaha ugu raacaan soo jeedinta ama inay ku diidaan waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa in maalinta madaxweynuhu golaha soo gaarsiiyey xeerkan oo ahayd 22-kii August ilaa maanta mudanayaashaasi aanay qoraal u qorin shirgudoonka ay leeyihiin waxaanu codsanaynaa in xeerkaa la faafiyo qoraalkii shalay maxkamadda u qoreenna wuxuu ahaa qoraal maamul
oo ay ku habooneyd inay u qoraan shirkadoonkooda halka ay cod maamulka qoranayaan maxkamada sare halkaana waxaan oran lahaa mudaniyashaas way darjiireen tacwad istoorana istooriyana maxkamada sare ma yeeynin maxkamadana waxaan ka codsan lahaa qoraalka loo keenay ee ku socda gudoomiyaha maxkamada sare ee aha cod maamul ay gudoomiyahooda u qoran lahaayeen gudoomiyahooduna uga jawaabi lahaa inay diiddo inay dhageysato maadaama sida uu dhigayo qodobka 76 iyo qodobka 83 ee dastuurku ay caddeeyeen in xeerku xeer noqonayo marka golaha wakiiladu aan saxiyo madaxweynuhuna saxiixo sidaa daraaddeed xeerkan qabyada ah ee golaha hor yaalla ee aan goluhu go'aan ka qaadanin madaxweynaha dhaqangelkiisa aan u saxiixin maxkamada sare kama gargaari karto waayo xeerba maaha arrinta codsigii loola tageena waa arrin maamul oo faafinta waa arrin maamul gudoomiyihii golaha wakiiladuna ma faafinina wuxuu gartay in golaha la hor dhigo sidaa darteed iyadoo la dhowrayo haybadda golaha wakiilada iyo kala madax bannaanida saddexda waaxood ee qaranka waxaan maxkamadda saraan ku codsanayaa inay xeer kaalaaso arrinta golahana golaheeda ku soo celiso geesta kale xildhibaan axmed nuur guruuje waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal maalinimadkii shalay ahaa ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee somaliland kaasi oo eedeymo u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee somaliland cabdirasaaq khaliif axmed sidoo kale xildhibaan axmed nuur guruuje oo hadalkiisa sii wata waxa uu farin u diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi qodobka labaad wasiir ku-xigeenka shalay hadallo aan qaba nin kula hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenow waxaad garan weyday oo iskaga kaa qaldamay golaha wakiilada ee uu cabdirasaaq khaliif axmed gudoomiyaha u yahay iyo golaha wasiirada ee aad ka tirsan tahay ee uu madaxweyne muuse biixi cabdi gudoomiyaha u yahay gudoomiyaha golaha wakiilada haddii xildhibaanadu dhaliilayaan iyo hadday ammaanayaan iyo hadday toosinayaan iyo hadday tilmaamayaan golahay u tala annaga arrimahayga ka wada hadlayna adigu haddaad wax tilmaamayso iyo haddaad wax toosinayso waxay ahayd inaad gudoomiyaha golahaaga la hadasho inaad miisaaniyadda qaranka kala hadasho inaad arrimaha caafimaadka kala hadasho inaad golo kale u soo boodo may ahayn waxaanu kula leenahay wasiir weygaaga ku eegow wasaaraddaadana ha soo dhaafin kuguna tigaali maayo inagu rag saaxiiba baynu hayno iskula galaas ahaa aadna isu garanayo wuxuu maan ku leeyahay saaxiib kalagara diraaciyo dambe samaha jilaal arrintaana maalin dambe hau noqone madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdina waxaan leeyahay mudane madaxweyne adiguna mas-uulka koowaad ee waddankaa tahay gudoomiyaha golaha wakiiladuna waa mas-uulkii saddexaad in wasiiradaada kusoo dhaafaan oo ay gudoomiyaha golaha wakiilada si aan qabanin saxaafadda ugala hadlaan waddankeennana sharaf kuma aha adigana sharaf kuma aha waxaanu ku leenahay madaxweyne wasiiradaada celi oo ha u ogolaanin inay mas-uulka mas-uul quli darajahaan idin dhexeeyo ay saxaafadda kala hadlaan ilaan adduunka ayna daawanayo waa laynala yaabayahay midna waan ku xasuusinayaa oo waxaan ku leeyahay midana madaxweyne gudoomiyihii golaha wakiilada somaliland ee hore axmed cabdixaab sida waxay isku dhaceen maxamed ibraahim cigaal cadhadii ka dhalatay sidii loola dhaqmay xaabsade ee uu ku raacay garaad cabdiqani somaliland waxay gaadhsiisay waad ogtay maantana adiga madaxweynaha cabdirasaaq khaliifna waa gudoomiyihii baarlamaanka cabdirasaaq adeerkii garaad ismaaciil ducaale guuleed na wuxuu ahaa garaadkii tacabka ugu weyn somaliland geliyey inankiisina maanta waa garaadka qura ee somaliland inagala jooga garaadadii gobolka sool intii kaleba cadhay inagaga maqantay madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta adiga waxba yay ku seegin cabdirasaaq khaliif axmed guuleed waa gudoomi waa madaxii siyaasadda ugu sarreeyey gobolka sool waana garaadkii sool waxaanu ku leenahay madaxweyne taariikhda kaaga warramayno adiga noogu aqoon roon berigaana maad jeclay sidii xaabsado loola dhaqmay maanta iyay waxba ku seegin ee arrinta aada ugu fiirso subxaana rabbika rabbilcisata amaa yasifuun ibraahim joker cba tv hargeysa